maxkamaduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhaca rosiijarky raacin doontaa marka hadday rsiiarku marba qaabku yidhaahdo waanidilasoo socodsin guddi doorashahaan haada kwaad lalasoo socodsiinayo ayaad tihiin waanidinkusoo warcelihalkan waa qobanaha wararka daawadayaal waxaad kusoo dhowaataan wararki ugu dambeeyey somalilan maxkamada sare ee somalilan oo diiday natiijada doorashada madaxweyne biixii oo kulan wadatashiya isugu yeeray golaha dhexe ee xisbiga kulmiye si looga dooda natiijada doorashadaa معارض كسومالان وديدي إن اللو كل مان عبد الرحمن عرو ورك ودن بيه كل ما ذهر جيسا كسعودة وديار قروبة دا وضيال إنو كوب اللونة محكمة دا سريق اي سومالي أيا نتيجة دا دورشة دا وحينا شاكتا إن لو باهي عدايمة ديريا وكو سابسان قاب كا دورشة دا لو تريي وحينا إن دمان سنتوقي دا عودات لكيانو حفيز كا محكمة دا سريق سي دي بلوغو تري سلمار كان اسلح دبا أي وجيه دونان حبنا قد دي كا iyo inay bedeleen doorashooyinka somalilan sidoo kale ku xadgudbay anshaxa iyo ilaalinta nidaamka doorashada somalilan oo ah mid caana isla markaana si weyn u diidan xadgudubka nuuc kastuu yahay qofka sacodka uu markaasi leeyahana la siiyo taasi qeyb ayay ka ahayd dadaalada la doonayey in lagu wada shaqeeyo waxayna qayb ka ahayd sida loo ilaalin karo dadnimada midnimada iyo qorshayaasha somalilan ay ku doonayso in si weyn loo gaaro in maxkamadda sare ee somalilan ay diideen natiijada doorashadana waxay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka xubno ka tirsan ay ku dhaqaaqeen wax ka baxsan anshaxa iyo xeerka doorashooyinka islamarkaana dhaqaale ay ku qaateen si ay u marin habaabi lahaayeen bulshada somalilan madaxweyne biixi ayaana arintaasi weli diidan wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wadatashi arintaasi ku saabsan g yesho isla markaana xalka doorashada si toosa loo aado arrimahan waxay muujinayaan halkaa somalilan ay ka taagan tahay codaynta islamarkaana ay u qiimeynayso xaqad rasmiga ee ku saabsan in doorashada dadnimada iyo la ilaaliyo anshaxa guud taasina si weyn ayey u hubi doontaa xaqiiqda kama dambaysta dadka qaarkoodna waxay leeyihiin arintan muhiim ayay u tahay guud ahaan codaynta iyo in la gaaro waddo kastoo xal lagu gaari karo taas ayaana qayb ka noqon doontaa natiijo wakhti dheer soo socday oo la doonaya in lagu ilaaliyo madax bannaanida jiritaanka qarannimada somalilan taasoo qayb ka ah in la gaaro yool siyaasadeed oo laysku haleyn karo dhammaan tilaabooyinkaas ayaa caddayn u ah in qarannimada ay tahay qodob si gaar a isha loogu wada hayo taasoo si weyn u hubi doonta dadaaladii ugu dambeeyey lagu doonayo in lagu xaqiijiyo doorashooyinka somalilan iyo in natiijadu tahay mid rasmi xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka maxkamadda ayaa u yeertay sidoo kale waxay dalbatay in dhammaan lasoo hordhigo codadkii halkaasi laga dhiibtay sanaadiiqda qaabka ay umareen codaynta iyo qaabka ay ka yaaleen hanaanka doorashooyinka sidoo kale maxkamada amar ayay soo saartay waxaana sheegtay in guddiga doorashooyinka oo idil ay yimaadaan gaar ahaan kuwa ka imaanaya gobolada fogfog ay ku jiraan gobolka awdal gobolka togdher sidaasoo kale caynabo iyo deegaano kale si isla xisaabtan dhaba oo halkaas uga dhaco isla markaan wax laysaga weydiiyo waxa qaldamay iyo qaabka ay tahay in loo maareeyo

tanina waxay sidaasoo kale muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arintaas si adag ayey u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan ammaanka ayey qaybka noqon doontaa waxayna aragtidaasi dhinacyada sii doontaa faham buuxa siyaasad loo dhan yahay iyo qorshayaal waqti badan soo socday oo ay tahay in si buuxda loo hubiyo aragtidaas ayaana qaybka ah xaqiiqada saxda siyaasadda hannaanka siyaasadda ammaanka iyo kala dambeynta waxaynu u baahan tahay somalilan in si weyn ay kaga wada shaqayso in xalkaas loo gaaro waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin dadaaladaas waa inay qayb ka noqdaan xaqiiqada saxda taas ayaana sidaas oo kale saameyn u leh dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa ammaanka waxaana aragtidaasi ay dhiirageli doontaa in qorshahaas uu qayb ka noqdo waxaana sidaasoo kale arintaasi ay tahay mid ka mida dadaaladii ugu dambeeyey waxaana arrimahaasi qayb ahaan taageeri doontaa xalalkii ugu dambeeyey siyaasada natiijadeeda iyo in qorshahaasi uu noqdaan mid kamidagoan

xaqiiqada doorashooyinka iyo in lawada gaaro dadaalkaas si dhabana mahaa u muujiyean dadaal muuqda kaasoo dowlad nidhiska ka qayb qaadan kara islamarkaana bulshada gaarsiin kara heer isku haleyn leh waana qodobka ugu badan ey bulshadu isha ku hayaan siy u gaaraan hanaankooda siyaasadeed iyo qodobada ammaanka la xiriira waxaana qodobadaas u hubin doonaan sida ay ugu waajib tahay caalamka o dhan in la wada gaaro xalka siyaasadda kala dambeynta bulshaduna ay u ogaadaan xaqiiqada iyadoo lagu hortegayo nooc walba o aqabada oo ka hor imaan kara in dowladnimada somalilan hoos loo dhigo mucaaradka somalilan waxay diideen inay la kulmaan cabdiraxmaan ciro waxaa kamid ururada siyaasada horseed kah barwaaqo ihlaac sidaasoo kale xisbiga ucid ee faysal cali waraabe uu hogaamiye ayaa dhammaantood waxay diideen inay la shiraan cabdiraxmaan ciro waxay ku eedeynayaan in uu doorashada somalilan uu ku shubtay isla markaana si ka baxsan shuruucda doorashooyinka u dhaqmay isla markaana talaabooyinkaas ayyihiin waxaan la aqbali karin tallaabooyin aan lasoo dhoweyn karin iyo wax ay tahay in laga fogaado dhammaan talaabooyinkaasna waxay siinayaan somalilan talaab ubaahan in laga fakaro laga wada shaqeeyo si bulsho ahaan loo hubiyo xaqiiqada saxda sida doorashooyinka markaasi loo geli karo iyo wadooyinka ugu habboon ee lagu doonayo bulsho ahaan inay qeyb ka noqdaan sidii arimahaasi loo wada hubi lahay halkaas ayaana soo jiitay dad badan waxaana qorshahaasi qaybka fursado saxa oo somalilan ay ku dooneyso inay ku hubiso xalkeeda siyaasadeed islamarkaana

ammaanka iyo kala dambeynta qodobadaasi caddeyn buuxda ayey u yihiin jiritaan bulsho ayayna sidaasoo kale saameyn ku yeelan kartaa iyadoo bulshadu qeyb ahaan ay la dhacsan yihiin xalka ugu dambeeya ee dadaalkaas ka wada shaqeyn kara go-aano dhaba iyo in sidaasoo kale la gaaro fursado saxa taas ayaana somalilan sii kartaa qodobada ugu haboon ee xiriirka amniga iyo siyaasada haddaba inay diidaan xisaabtaani waxay muujineysaa in doorashada somalilan ay kooxo gaara ku shubteen islamarkaana loo baahan yaha in layska wareysto dhammaan tilaabooyinkaasna qeyb ayey ka qaadan doonaan jiritaanka dowladnimada hagaajinta xiriirka waxayna qiimo weyn ay u yeeli doontaa dhinacyada siyaasada eye ammaanka qodobadaas ayaana ka qeyb qaadan kara fursadaha wax ku-oolka ee ay tahay in si weyn loo wada gaaro tallaabooyinkaasna qeyb ay ka yihiin xalka saxda waxayna la imaan kartaa aragti dhaba oo dhanka siyaasadai ammaanka qeyb weyn ay ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey waxaana somalilan ay gaari kartaa dadaalkeeda ugu sarreeya si loo hubiyo xaqiiqooyinkaa siyaasadeed taas ayaana qaybka ah in dadaal loo dhan yahay oo ammaanku uu qayb ka yahay la wada gaaro xaqiiqadaas ayaana muhiim u ah dhinacyadoo dhan dadaalkaasna waxuu dhalin karaa xalka siyaasadeed ee ugu dambeeya taasoo qiimo uleh dhinacyada siyaasadda kooxaha ammaanka waxaana somalilan ay ku qasban tahay inay dowladnimadeeda si adag u ilaaliso si ay hoos ugu dhigto cid walba oo xadgudubku ah isla markaana doonaysa inay carqaladeyso somalilan halka ay u jahaysanayso oo ah dhanka doorashooyinka ammaankiii siyaasada guud ahaan taniin waxay sii kartaa shacabka fursad gaara guud ahaan daawadayaal intaas waxaa nooga gwara khubnaa wararka tariinta markale kulmeyn axan ka tegena sida ay nabad geliyo oo ay ku mahadsantihiin daawashadeina saaxiibayaal